lagu daafuray diiwaangelinta xafiiska sanduuqa sakowaadka iyo waqfada islaamiga ah ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano siyaasiin culimaadiin nabadoona ganacsata haween iyo marti sharaf kale dhamaan mas'uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa si isku mid ah ugu muujiyay soo dhaweyn hambalyo iyo taageero dhanka sale waxayna tilmaamay inay tahay tiir ka mid ah tiirarka islaamka waxayna dhanka kale xusay in loo baahan yahay iskaashi ay sameeyaan culimaadiinka ganacsatada iyo xukuumadda si loo quudiyo aqniyadda fuqradan uga dhaca waajib diin ah shacabkana lagu dardargeliyo bixinta sakada ku waajibtay mawduuca ku saabsan sakada iyo waqfiga islaamiga hay-addan inay tahay awal diiwaan zaka iyo waqfi islaami isla socdo oo rasmi ah oo soomaaliya laga furo hadafkiisii ujeedadana waxay tahay in waddankan dhibaatooyinka ay halakeeyeen oo ay ku badan yihiin masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka muxtaajiinta ah in wax loogu qabto uu ka qayb galo horumarinta ummadda soomaaliyeed qodobka koowaad waa codsi codsigaasi wuxuu ku socdaa culummada iyo ganacsatada soomaaliyeed oo aan leenahay arrintan waajibku naga wada saaran yahay oo intaa laga soo shaqaynayey oo meeshii gunaanadkii iyo gebagabadii ahayd maanta maraysa oo la rabay in cagaha loo taago inaad garab istaagtaan cidda aan u xulannay cidda aan u dooranay cidda aan dhahno nalaga shaqeeya in ay garab nagu siiyaan hadday ganacsato yihiin iyo hadday culummo yihiinba maadaama culummadii iyo ganacsatadii loo soo bandhigay horta waxaan waxaa la rabaa wasaaradduna ha ishraafto oo sharciyadii weeye waa waddanka ayaga waa dowladdii weeye culummada gacanta in loo geliyo culummaduna meesha ilaahay oogu talagalay inay ku bixiso sika waa la bixiyaa laakiin qofkan mashruuc in loo sameeyo faqrigaba laga saaro sanadkan intaasoo boqol oo qof inta la siiyo lacag yar kuusan dukaan loo fur ummadda waxaa waajib ku ah qof kasta oo wax heli karta ama maal haysata maalkaasuna uu zaka dhe inuu maalkaa u baxsho maxaa yeelay walaalkiisu wax ku jiraa sakada macnaheedu waxaa weeye xoolo la qaadayo oo dadka aqniyadaa laga qaadayo oo dadka fuqarada lagu celinaya sida xadiidka ku timi sala socotiin dowladdan hadda jirta aragtida madaxweynaha markii uu ololaha doorashada ku jiray waxaa ka mid ahayd la dagaalanka iyo yaritaanka faqriga saboolnimada iyada ayaa ka turjumaysa in dadkiina nugul la caawiyo dadka nugul oo saboolkana waxaa la caawinayaa markaan leenahay sanduuqa zakadoo kale waxay noo tahay tallaabo loo baahnaa oo taariikhi ah ummadda soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan oo u baahan gurmad iyo isu gargaar iyo isu hiilin waxaan noqonnay dad u dabacsan dhibaatada dunida taalla oo la duca ducaysto oo xuduuddooda cirka iyo dhulka iyo baddu aysan xirnayn oo dalkooda wax walba oo dhibaato ah ay ka dhacaan waxa ugu badan oo dhibkaas uu ku dhacana waa dadka ugu nugul carruurta haweenka iyo waayeelka shirka waxaa daafuray soona gebagabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo qabta iyo arrimaha diinta al-ustaad cismaan aadan duubow oo ku dhawaaqay furitaanka xafiiska dardargelinta sakawaadka iyo waqafyada waxaan dareemaynaa haddii aanan arrintaa lagu daba qabnin aayaddaas oo aanan wanaagga zakada ay leedahay ee ah mid waajib ah midna waa sadaqo inaan garanaa loo baahay zakadana waa waajib lagu faral yeelay ummadda wixii looga yeesho ama xoolo ha noqdaan ama dahab ha noqda ama dhaqaalo kale ha noqoto intii ay mataqaanaa ay ku waajib yeelato dadkooda wax haysta taasoo iyaga ay tahay inta fuqurada inay waxa ay bixinayaanna dib loo siiyo muhiimadda meesha noogu weyn marka waxay tahay sidee loo maamulayaa adduunka wuxuu noogu hormaray oo runtii door adag ah in ay waqfigooda iyo barnaamijka diiwaanka sakowaadkooda ay mataqaana fariisiyeen taasoo noqotay in loo helo dad aada aqoontoodana u leh mas-uuliyad iyo maamul iyo ammaanaba inta leh waa xaggii ammaanada iyo dhaqdhaqaaqa ummadda in badanba loo lahaa runtii oo culimmada oo in badan oo hadda la joogay masiibo kastoo dalka dhacdaba u taagnaanayay si isxilqaana iyagay ahayeen kuwa isku xilqaamay inay ummaddii wax ka badbaadiyaan mar kastaba muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho